munaasibada oo lagu shaacinayay murashax jaamac Faisal Cabdi Badhaadhe oo u tartamaya golaha wakiilada Soomaaliland ee gobolka Togdheer ayaa lagu qabtay hotel Deero ee magaalada Burco odayaal wax karad haween iyo dhalinyaro munaasibada ka hadlay waxay taageero u muujiyeen murashax Faisal Cabdi Badhaadhe waalid agooya waalid oo qalma waalid kartida waxaan leeyahay Faisal aw musharaxan aynu u taaganahay halkan u fadhiyo Faisal ama jaamac ee runtii Cabdi Badhaadhe waa runtii marka leego aqoonta uu ka taagan yahay halka uu ka taagan yahay ee professor ah oo runtii jaamacado badan oo wadanka ka soo baxay oo dalka dibadiisa iyo dalka gudihiisa wax qalad badan ka soo sameeyay oo runtii jaamacadaha heerka ay taagan yihiin level kasta wuxuu soo dhigay oo runtii waa arag ah oo khibrad leh oo run badan soo maray ah ee waa runtii iyadoo aan la faanin aynin ma sab kalmutaystay runtii uu yahay nin qalma runtii waxaan leeyahay soo dhawayn waxaan soo dhawaynaynaa musharax jaamac Faisal Cabdi Badhaadhe aad iyo aad baan soo dhawaynaynaa banaantiina waynaan dooranaa musharaxan mucafurna ku soo dhawaynaynaa waan loo baahnaa waqtigiisna uu yimid jaamac Cabdi Badhaadhe jaamac Faisal Cabdi iyo bishba waan kula garab taaganahay waxaan ku leenahay guuleysto adka yada iyo cabta yada iyo waan kula garab taaganahay marwalba musharaxan ku soo dhawaynaynaa kusoo dhawaa qoyan dalkaagii dadkaagu ku baahnaayeen xilli lagu baahnaa baadeen alle ila soo gashay baan leeyahay hore u soo wiishaada mid ka badan baad gaari cidida kaliya ku faali kartaa waxay noqon kartaa markan aanagu ka barbartay insha Allah waan ku sii doonaa codkeega waan isna ka barbardaagi doonaa hadda waxaan ku soo dhawaynaa walaalkay jaamac Cabdi Badhaadhe soo dhawaa soo dhawaa kama furan ku soo dhawaa soo yalaa ku soo dhawaa waan ku barbardaagaa waan ku awoolaynaa waan ku soo saarnaa musharax Faisal Cabdi Badhaadhe waxaanu leenahay musharax waanu kula garab taaganahay hiil iyo hoo marka hore waanu kula garab taaganahay waanu ku soo dhaweynaynaa oo dareynaa in dalka ay hormariyaan dadka aqoonta u leh xirfadda u leh meelo badan kasoo shaqeeyay dunida ayaynu doonaynaa oo ah Faisal Cabdi Badhaadhe ee gobolkan Togdheer waxyaabo badan oo mudada taabanayaga ka hingeliyey markii hore iminkana ah dadkeenu baahanahay inay bulshada ku toosaan jaamac Cabdi Badhaadhe musharax badan soo murashax Faisal Cabdi Badhaadhe oo isaguna madasha ka hadlay waxa uu ka waramay mashaariic uu ka hirgeliyey gobolada dalka waxaana uu sidoo kale u mahadnaqay taageerayaashiisa dalka
ayaan leh Cabdullaahi Jaamac warbaahinta SBC magaalada Burco. Anigusa waxaan isticmaalaa Samtel, isagu ma uu isticmaalo Samtel. Anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. Warma ahayn run miya? Waa runtay. 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashi. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah. Caadi maaho, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.